وديار جروجا بشهر رمضان لو ديار جروية وحي ليلة مفتاح هي الباب لرجله قفك على الباب كاسي كسوق لنا وكون قول رمضان بشهر الخير ومقدمه يريخ الطهر مطايا. أيها الأحبة، حين كجرنا شعبان أيام كدبنا إن شاء الله تعالى رمضان بين قارنا. رمضان وبال الصوم وبالقيام الليل لوكعه وبالنصوص تكسر ارتال عتق من النار إن شهادة لها لقفك إن نارت إلهي كحريي وإن شركيس النار تابن دونين وبال داغد قفك مسلم كوبرطية وحبحنته وبال قفك استو مسلمي المصالحة مع الله أو الرجوع إلى الله وربي يقول نقض سبحانه وتعالى وبال النبي قلت المامي عليه الصلاة والسلام سدادتك الله ترغيبين يا الله على سين يا الله سبحانه وتعالى إن الباب ذا الجنة الله فره الباب ذا النار تنا لحده وحيابها دتك عرقلة دي جنة اسكهر تاجه أما النار تكدر قيا كتخنتخينا وابالستي الشياطين تواوين وقوين يجنا إن لحده وبال الروح لقفك مؤمن كاي طاهر نقطه آثارتي يذنوبتي والسيدي أما حنبار سنايا سنة كردنك سوداء عيسينا ربي كدتشيو إذا نوحي سويدين تلي مركزين وقود ديار قروبينا سيدي لقصة وري سيادتك رضوان الله تعالى عليهم وحل إلي لح بلاد كهر أي رمضان ديار قروبينا ويقولنشين إلهو رمضان نقارسي رمضان مركي خير يا عباده iyo khashiya Allah subhanahu wa ta'ala iyo bariya Allah subhanahu wa ta'ala ay barayaan iyo taraawiix iyo tilaawada quraanka ay ku dhamaystaana 6 bilood oo kale ay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka bariyi jireen inuu ka aqbalo Ramadaan inta ugu badan dadku qolana deemaba oga Allahaanuniye inta ogina waxa laga yaabaa inuu diyaar garowgooda noqdo guriga raashin fiican in la dhigo shaqada inuu iska yareeyo hurdada iyo cunadaba inuu badsado albaabka la doonayo in laga galo isticdaadkaasi istiqbaalka Ramadaan loo diyaar garoobaya waxa weeyaan waa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu qulubteena ku weynaado وعظمة إلهي سبحانه وتعالى قلوبتنا أن نقطهم مد كسبا أو كحل دير لماذا يا إخواني قفك إلهي سبحانه وتعالى ويليه يا عظمتي قلبي سكدر ما وحا أنشك كتشرين إنه أوامرتي ينواهدي سنة وينين دون تمعنا يدو حويانا أيها الأحبة رمضان وفرصة وتجارة رابحة بلا شك والتجارة إلهي إلا لبع مشترين ومحله لبع مشترين يا إلهي بالإيمان والأعمال الصالحة إيماني عمل صوبا وفرصة قف كست أو مسلم ودنب كرر أو دنب يسكر ويكره ومصفاة يعني وحمام الروحية وميل قبيستو لقا قبيستو وحي دنبي كسوق علي إمسا يشادو وحن عركت إمسا دكتادو وحن مقاش إمسا عربكاو وحن كهضي إمسا حسابي waxaa soo dhan qaabkii la isaga maydhi lahaa weeyaan sidaas aawadeed ayaa waxa laga baahan inaad nafta runta u sheegto oo tiraan nafiyay waa ku daalinaya nafiyay tacba ay horyaala laakiin waa maxay raaxadadan doonaya mid salafkii kamid ahaa culimadii salafka ayaa waxa lagu arkay cibaado aad u fara badan iyo daal u fara badan baa lagu arkay isku daalinayay cibaadada isku daalinayay markaas lagu yiri ma naftaada u raaxaysid baa leeyahay وجهدهم فرحة بدن يدلالكم فرحة بدن يعبادهم فرحة بدن ما تكين نستي وحكوي لي راحتها أريد راحة دي الدنيا يعني هو محي إخواني ذاتك أهل الدين كأهل العبادين
cibaadada nafta ku daalinaya ee nafta ku qasbaya waxa weeyaan waa maxay sababta u daalayaan waxa nafta inay u raaxayaan bay doonayaan raaxada dhabtina ikhwaani wa akhwaati waa raaxada aakhiro weeyaan waayo waxaad ii sheegtaa ninku waari raaxada adduunyo nin walba oo sariir ku dekeeya soo deg baa ka dambaysa nin walba oo la foolodeeyo qabriga la foolodeeyo oo ubax lagu shubo qabrigaasi ayaa sugaaya nin walba oo ku raaxaysta naciimka adduunyada ama maal ha noqoto ama dumar ha noqoto ama awlaad ha noqoto ama waxa doonto jaah ha noqotee waxa weeyaan xabaal baa sugaysa nacashkaasi ayaa lagu qaadi doonaa saddexdaa mara ayaa lagu duubi doonaa iilkana waa la dhigi doonaa laakiin ninka caqliga leh ikhwaani waa ninka aakhiradiisa u shaqaystaa ee ogaada in raaxada aakhira tahay raaxada weyn inay raaxada aakhira tahay naciimka ay dadkii saalixiinta ay habeenkiina u soo jeedi jireen maalintiina ay soo jireen cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dadaali jireen xaaraanta ay iska ilaalin jireen waalidkooga ay baariin u ahaayeen xuquuqda bini'aadmiga ay ku leeyihiin ay siin jireen waa raaxadaasi aakhiro innaguna biidni illaahi tacaala wa fadlihi wa mannihi waxa inuu ilaahay ka baryaynaa inuu يعني هنكاسي المسيو إنه يديلها وين ينقدر kuwa u nool oo higsanaya siday في جنات النعيم أي أجل لها إلهنا سبحانه وتعالى وقالوا ونقول لها